hormud waxaa la aasaasay 2002 ayaa waxaa isu yimid 283 shareholder oo ka tashanaya siday u sameyn lahaayeen shirkadda hormud loogu talagalay inay ka shaqeyso Central and South Somalia. Maanta oo ah 2022 waa sanad guuradii 20-aad ee shirkadda hormud Telecom oo ay ka duwan tahay maanta maalintii la aasaasay iyo maalmo badan oo ka dambeeyay. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee aaminay shirkadda hormud adeeggeeda kuna qanacsan wadada dheer ay la soo qaadeen. Waan uga mahadcelinayaa, waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shareholder shirkadda hormud ee runtii Ilaahay fursad uga dhigay inay maanta taagnaadaan, yacni waaqiciga ay shirkadda hormud ay joogto. Sidoo kale shaqaalaha hormud oo iyagana aan ugu hambalyeynayo wadadii dheerood ay soo mareen inay maanta halka ay taagan tahay wanaagga badan. Waxaan kaloo aan Ilaahay ka rajaynayaa shaqaalaha hormud, shacabka Soomaaliyeed, shareholka hormud, in iyagana sanad guurada 4-aad insha Allah ay ku gaaraan meeshaan meel ka qurux badan. Intii maanta aan nala joogin, Ilaahay oofsadana, waa u ducaynayaa, Allah u naxariisto.